بسم الله الرحمن الرحيم داودياش يدا قدرنتا iyo qiimaha mudan loo kusoo dhawaada barnaamijkeeni taxanaha ee aad alaaba kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalson TV waa barnaamijkeeni dhabka hadal oo aan mar walba kusoo qaadano arrimaha ka taagan carreedag ama siyaasadda dhaqaalaha iyo baaxadaga iyo isbedelada mar walba kusoo wajahan dhulka aynu ugu yeedhnay carreedag ama geeska Afrika caawa waxaynu ku jeexjeexi doonaa arrin ku saleysan Jamhuuriyadda Djibouti waxaa marti ah oo halkan jooga Mahdi Ibrahim Good oo kamid ah siyaasiyiinta ama ragga inta badan u soo dadaalay ama in badan ku soo jiray siyaasadda dalka Djibouti. Mahdi Ibrahim Good waxa weeyaan waa wakiilka arrimaha dibadda xisbiga ESN. Mahdi marka hore ku soo dhawow Kalson TV. waa ku dhawahay mahadsantiin Kalson TV. barnaamijka ay wadiyo magarata horumarka iyo magarata ummadda reer Djibouti ama ummadda Soomaaliyeed ka baqashiinaysa moogtay taariikhiga iyo magarata horumarkeeda iyo dimuqraadiyadda waxay oo ka macnayn kara faa'iido badan ay leedahay mishankii waad mahadsan tahay haddaan markaa intaa taa kaga sii gudbo mudane Mahdi waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inay daawanaysa bal inaad wax yar taariikhdaada ama qofka aad tahay aad in yar bal soo bidhaamiso marka hore taariikhdeedu iyadoo de kulli koob ay u baahan tahay waxaan sheegay yaraa marka kusoo baxay dalkii markaa muddo badan baan Faransiiska ku noolaa oo secondary school iyo jaamacadda ka baxay markaan jaamacadeedii ka qalin jabiyeyna waxaan ka shaqeeyay banka Faransiiska National Bank of Paris dabeetana waxaan ku laamay dalkii oo shaqadii aan ka hayay halkaas tulamida oo mas'uul baan ayaan ka qabtay halkaas muddo ka shaqeeyay markii dambena chartered accounting ma ka furtay isla markaa waxaa bilaabmay adduun weynihii baahi uu keentay magarata dhibaatada Afrika ka taagan tahay ay keentay in dadkii quwadii adduunku yidhaahaan cadaalad waa in la dhigo markii uu jabay gidaarkii Berlin uu jabay in Afrikada lagu soo dabaalo magarata dimuqraadiyad cadaalad dalkayga markaas soo eegana waxaan markiiba ku bilaabay magarata aniguna inaan siyaasadda haddaan hoosaan ugu jiray markaa isa soo shaac dhigoon magarata dibadda u soo baxo oon ummadda u weysiiyo oo qoraalku u weysiiyo iyo magaratay hadalba ku weysiiyo in loo baahan yahay inay fujignaadaan inay xaq uga doontaan inay magaratay cadaalad magaratay dalka la jeclaadaan oo mabdii hore uu isbedelo dabadeedna ilaa haddii markaa laga bilaabo ilaa hadda mucaarid qolada leedahay oo alternative kiiba jira isbedelkiiba ma ogola magaratay adduunkan magaratay nasiib darada Afrika ku dhacay weey halgankiina wali waan wadaa dhowr baartina waan soo sameynay kuwo magaratay dagaalama iyo kuwo magaratay sharciyeysanba maanta halgankii si pacific ku dhacayo magaratay qabow laakiin wali ma nohayno isbedelkii dhab ahaan u baahnayn magaratay dood dhab ay ku dhici lahayd taliska magaratay laba doodi lahayd wax lama kala qaadanay dalkan baa la isku hayaa maamulkeeda taana waa ku tarjirnaa hadii la yiraahdo waqtiyada soo dhaw inaan guul ku gaadhno waa ku dadaaleyna insha Allah waxaan kaloon doonaya inaan ku weydiiyo mudane Mahdi maadaama aad ka soo jeedo qoys siyaasiyiinta yani ka tirsanaa reer Djibouti aad looga yaqaano mansab iyo maqaam iyo sumcadba ku lahaa reer Djibouti maxaad u maleyn karaysaa adiga waxyaabaha maxaad ama ku dooratay inaad arrimaha siyaasadda aad dogobyo saarto ee qoyska ay ku soo jireen maxaad ku dooratay waxa kale igu maqaalo ah inaad jariirad aad u afdheer oo afka Faransiiska ku soo baxda aad Djibouti aad ku qori jirtay maxaa jariirada kugu dhaliyay iyo inaad siyaasaddaasi aad sii wado toorayso wax weyn marka aan ku sheegay taariikhda la yiri magaratay Afrikadu waxay u baahan tahay in magaratay lagu dabaalo dimuqraadiyad 1990kii dabadeed sida qura dadka lagu gaari in kasta dhibaato lahayd sida qura dadka lagu gaariyay kor hadii taliskii afduub ku haysto waxa la wixii radio iyo ama television moogtay inaanu magaratay qoraalka ku gaarsiino marka saddex jariirad baan lahaa mid aniga gaara oo fikradeedan ku soo daayo oo independent magaratay newspaper iyo tu urada mucaaradka naga wada dhaxayso alwaxda loo dhanay iyo tu ururka qoyskan ahay ay leedahay oo la yiraahdo magaratay horizon loo oran jiray saddexdaaba waa kala shaqeynayay magaratay qaybaan ka mas'uul ahaa inta badan ana control jiray haba saatee sidii qurey lagu gaarsiin lahaa lagu baraarujin lahaa ummadda reer Djibouti ciideed untaba ahaatee iyay ahayd lagu dareensiin lahaa dhibaatada taala lagu dareensiin lahaa sida uu la macaamilay taliska meesha joogay ummadda uu caburanayo uu diidan yahay in
dooda la furo uu diidan yahay in la garatay la wada tashado uu diidan yahay in qabiilooyinku inuu kala googoyo iskugu yimaadaan waxaasoo ku dhan ma ku macnay dhaqaale ka hadlaynay waxaan ka maqlay hadli jirnay hidiyo dhaqan adu wax alla wixii joogto ah way kale yaan ka hadli jirnay maanta ama dhacaba ma jecleen talisku taas awgeed waxaa ma garatay dhacday dhowr jeer in ama dhowr cisho leeyahayo ama siyada gaboodba la igeeyo dhowr jeero fikrado ka duwan tii talisku uu doonayay inaan meesha yaad keenta laleeyahay moogta meesha rag baa ka taliya sidaabaa u soconaysaa sidaa cid kaloo hadli kartahay ma jirto waa taa caburinta imaanka jirta wey waayahay inta hadda taa kaga gudubno dabcan gabood waxaad ujeedaa waa xabsiga weyn ee Djibouti wey waayahay ta kale haddaad dadka soomaalida hal mar aad ugu yar celiso saddexda jariiradood magacyaad ku kala sheegtay afka faransiiska qaarkood ku sheegtay marka haddaad bal soomaali ahaan inoogu sheegi waxa weeyaan urur ka warayeen aan gaarka u lahaa waxaan jiray madax bannaan ya independent iyo ahaa fikrado madax bannaan ka kale alwaxda waa af carabi weeyaan waxaan isku lahayn group mucaarad oo dhan ayaa wada lahaa oo alwaxda waa mid qura iyo ka dhigan tahay horizon waxa weeyaan cad soo baxa ayaa ma garatay la yiraahdo taasi waa tii ma garatay qoyskaygu qorijeed muugtahay horizon partikaygu waan fahmay waayahay inta haddaan kaga gudbo wax yar baan doonaya inaan dib ugu noqono taariikhda Djibouti Djibouti run ahaantii marka laga hadlayo inta badan jugraafi ahaan iyo dhul ahaan waa dhul aad yacni waqti badan ama maaragtay taariikhda caalamka kasoo tirsanaad boqortooyada Ifaad kasoo tirsanaad boqortooyada Adal ilaa iyo waqti dambe saad adigu sheegtay qaybsigii 1884 shirkii Berlin ka dhacay ee lagu kala qaybsanayay qowmiyadaha ama ummadaha Afrika iyo Asia iyo Koonfurta America Djibouti waxay ka mid noqotay qayb ay saami u hesho wixii nimankii la oran jiray Faransiiska gumeystigii Faransiiska dalka reer Djibouti dhibaatooyin aad u fara badan oo aan la ilaabi karin ayuu u geystay Djibouti waxa ku halaagmay ama u soo dhintay kumanaan iyo kumanaan reer Djibouti oo rag iyo dumar leh dadkaas oo isugu jiray Canfar iyo Soomaali waxaa dhacday in taliska maanta uu ka jiro Djibouti oo hoggaanka ka hayo mudane Ismaaciil Cumar Geelle in uu aasay يعني dadka aanu ka hadlaynay ee dhibaatooyinka iyo diihaalka iyo rafaadka badan u soo maray xorriyadoodii ama u soo maray inay gumeystaha ay kula dagaalamaan taariikhdoodii in la aaso ayuu taliskan iminka inta badan maartay uu aad u sameeyay haddaan in yar dib isdul taagno waxaa jira rag caan ah oo maanta aan dadka reer Djibouti ama jiilashan iminka jira aysan garanayn magacdooda raggaasoo buddig u ahaa ama diyaar ama aha dadkii diyaariyay Djiboutida maanta waxay ku faaniso waxa kamid ahaa ninkii la oran jiray Xaaji Diide oo ahaa nin yani ganacsadana ah taariikhyahana ah ilaa Seylac markii laga soo wareejinay Djibouti intaan Djibouti la dhisin ragii lagala tashanayay oo dhaqaalaha haystay oo guryaha dhisayay oo kontragyada bixinayay oo ahaa waxa kale oo jira ninkii la oran jiray Jaamac Cali Jaamac Seylici oo xubin baarlamaanka Faransiiska ka ahaa ahana ninkii markaa Djibouti hoggaankeeda hayay in muddo ana wadankaas asaga ka soo talinayay taariikhda maanta dadka jooga markay akhriyaan Djibouti runtii waxa laga soo bilaabaa oo la yiraahdaa aabihii Djibouti waxa weeyaan waa Xasan Guule Abdidoon Allah yarxama laakiin rag baa ka horeeyay raggan ka sheekeynayo waxa jiro ninkii la oran jiray halgamaag weynaa Maxamuud Xarbi oo aynu ognahay qaabkii xataa geeridiisu u dhacday ilaa maalinka maanta inaan wax raadraaca ama daafur aan lagu sameyn qaabkii la yiri un diyaarad baa la dhacday waxa jiro Maxamed Cismaan Hufane oo ah halgamaag weyn oo iminka nala jooga wadanka Ingiriiska ahna ninkii run ahaantii sameeyay ficilkii ahaa markii saaxiibkiisii ay jamhadda ku wada jireen ama xorriyadoonka wada ahaayeen professor Rabi oo kale ninkii safiirkii Faransiiska magaalada u fadhiyay Muqdisho ee Soomaaliya ninkii afduubay markii dambana lagu soo daayay madax furasho ama isweydaarsi ninkii Faransiiska ahaa iyo professor Rabi in la isku weydaarto ragga iyo rag badan oo kale waxa jira magac iyo maqaam iyo sharaf ku leh dawladda Djibouti dhinaca Canfarta oo kale dad siyaasi ah jira maxaan u malayn karaysaa mudane Mahdi dadkaasi sababaha loo aasay taariikhda quruxda badan leh ee Djibouti ku lahaayeen waa mid ay horta gumeysigu uma imin dalka Djibouti uma jacayl iyo ma garatay horumar inuu sameeyay iyo inuu mustaqbalka ummadda ka shaqeeyo sababtiisa ma intaas wuxuu u yimid sababta horta u yimid waqtiyada waddanka kala qaybsaday 1884 shirkii Berlin dabeed waxay u baritamayeen marketka weyn ee ma garatay India ayay ma garatay Faransiis iyo Ingiriis u tartamayeen tartankaas wuxuu keenay in ma garatay quwadda Ingiriisku oo
kaasii itaal weyneyd hadda kan faransiiska inay iyadu degto magaratay magaalada cadan waayo ta maraakiibtu markaa iyadu dee nuclear mahaysana maanta waxay qaadan jireen xaabo iyo dhuxul iyo meel ay dhigtaan ba u baahnaan dee dhuxushan ay ku magaratay cabeynayaan hadhowtoole maraakiibta ay magaratay si ay usii gaadhaan india iyo india oshinka markaa jabuuti bay oboq bay heleen oboq dabadeeto mudday joogeen muddadii dabadeed dagaal baa ka dhacay faransiisku markaa oboq uu kasoo guuray wuxuu soo guuray magaalada jabuuti magaalada jabuuti de waxaa agteeda magaalada zaylac zaylac markaa ummadii zaylac magaalo weyn oo caan ahayd oo ah magaratay albaabkii uu baayic mushtarka ka gelayay harar boqortooyada magaratay etoobiya iyo deegaanka de etoobiya xaggaaba waxa boo mari jireen soo jeedkana de cadan ba ahayd oo inta badan badeecadu ka iman jireen sidaa awgeed baa magaratay markii faransiisku uu de isagu dhismihii bilaabay jabuuti ay magaratay xidhantay tii dee zaylac xidhantay herartii gebigeedu way xidhantay yadna oo weygan loo maraya tareenka la dhisay ilaa Addis Ababa tegayay wuxuu keenay magaalooyin jidid in dhismaan oo waxa kamid ah Jabuuti oo kale hol cala sabiix diridhaba waxaas ku dhan magaalooyinkaas waxa ka dhiseen xadiidka dushiisa iyo ka dhiseen marka waxa isbedel baa ka dhacay magaratay ummadeed oo de shaqooyin baa loo baahan yahay dad shaqeeya loo baahan bulsho shaqeysa loo baahan yahay marka wixii meelaha hareeraha degay baa la soo wada guuray oo kala shaqaaleysiiyay Jabuuti marka magaalada dhisideediina day taaba ugu wacnay maxaase dhacay meesha waxaa jirtay de bulsho magaratay baayic mushtarnimo iyo waxaa ku jirtay oo magaratay oo qolo walba le ya qolo walba le oo waxaa kamid ah magaratay de imka maxaa ku dhahdaa xajdiid oo kale nin carabta wax ku bartay yamanida carab dhaqanka carbeedna iska lahaa xajdiide waxaa kamid ah jaamic saydi iyo familigiisu dad lacag leeyahay isna magaratay oo hadda waxaa dhashay isna hooyadii waxa weeyaan moogtahay ina xajdiide wey saa inaad garanaysa mooyaan markaa dadkaasi waa dad mutacalimiin ahaayeen waxaa kamid a dee burhaan bey dadkaas ku dhin zaylac bay ka yimaadeen ya reero badan baa jira kamid imika in burhaan lagu sheego magaratay awgiiba xaggaabu isaguna ahaayo isagu dhacaa ay shucuuq ay dib ugu soo wareegeen markii dambe Jabuuti yimaadeen adu way badan yihiin ciise iyo canfar iyo sugada bulsho iyo cid kasta way leeyihiin bulshadii meesha ku beeratay iyo carabtii Yaman ka timiday meesha lagu Saciid Cali Kubeesh oo kale iyo iyagoo soo maray horta intayna Jabuuti yiman intii oo ku dhalda dhismihii magaalada Jabuuti yaa markaa ay kasoo contribution koodii kasoo qayb galeen waa la kala bato oo laakiin dhismahan wuxuu keenay in ummadii kolba population ka sii durugto oo sidaa baa ku tusaysa sawirka Jabuuti ma soo eegto kolka kaartiyada number loo kala bixiyay sidii loo kala dejinayay ayaa arkaysaa oo magaratay de nin walba markuu dhulkii ka yimaado Somaliland ama Ethiopia ka yimaado qabiilkiisii buu kusoo horeynayay de qoyskiisii markuu kusoo horeeyay kaartiyagii waxay noqonaysay qoys oo kale moogtay ya fikradna uu ku dharsay gaalko de gumaysigo markaa uu kala qaybsaday oo uu kala number bay kala lahaayeen dadku number buu kala sameeyay iyo de iyo turwa iyo kaad iyo seen iyo waxaas buu kala saaray markaa dadka taariikhaas way isugu jireen waana magaratay muqadas magaratay laga hadlo taariikha Jabuuti nasiib daradu gumaysigu wuxuu qoray mooyaane insha Allah de mustaqbalka magaratay dadku ay neefsan karaan ay hadli karaan ay qori karaan fikrad samaysan karaan doodi karaan oo maanta de mutacallim kama maqla Jabuuti historyga baara oo taariikha baara la iska la hor yimaadeen nin walba de wixii iyo doodii wixii gaal ka hadhay wixii dhaqan ahaan haday wixii dhika maqleen iyo waalid kala hadheen iyo ayaa de buug loo baahan yahay taariikhdii dalka Jabuuti ka hadli lahayd iyo mise magaratay habase aatee gaalku intiisii buu soo iska qortay inta ma maanta buugaanta dad reference doonto aad ka helaysaa Paris ama si buugaanta magaratay de aad iibsan karto laakiin teeni kalena way jirtaa oralkii dadku hadli jireen dadkeenu way hadlaan wax ma dhigeen moogtay laakiin way isku tabiyaan de waxa jiri jirtaa la yiraahdo marka gumaysigu ma jeclin marka in taariikhii dhabta ah laga hadlo intiisan buu qoranay dawladdan dhalatay marka sheegaysa markii dhintay xasan guleed abtidoon isagu clear ma ahayn badayla afartanadii oo nin magaratay isagu gumaysiga si fiican loo shaqeeya oo waxaana lagu oran jiray dabadhal fuuska ahaan jiray ya wixii doona lagu sheego inankiisina uu kaga tagay maanta meesha marka maba jecladayo isku taariikh ma isaga iyo Maxamuud Xarbi iyo Jaamic Silci waxna isku wada taariikh ba aha xasan guleed taariikh isagu special uu leeyahay watan Ismaaciil Cumar ka dhaxlay Maxamuud Xarbina tu iyadu dhaafsanba Jabuuti oo magaratay pan-africanismigii Nkrumah iyo Nasir iyo magaratay Lumumba iyo ku jirtay dawladihii magaratay ragii madaxda ah Afrika
ee la wada laayey ee gumaysigu laayey ayay isku fikradahayeen oo isagu pan-africanism maanta la leeyahay États-Unis d'Afrique oo kale ya United Nationska Africa oo kale ay ahayd marka nin ummadda ka horeeyuu ahaa fikradahanba tallaabadiisaa dheeree horeysina way keentay dhibaatada ku keentay adiga arkaya ma garatay sidii kuwii Lamumbi iyo Nkrumah iyo loo laayay ama Nasir iyo uma isna dee ma garatay loo dilay marka fikradda weli ayna dadkuna u bisleen kuwa yagii dalka ahaa ee siyaasiyiinta ah sida xisbigooda kale ay ka hortagayeen inuu jiraan anagu doon gobonimo isoo gobonimadeedii baan doonaya meeshaan doon la mari karaa waan iyo lahaa kuna gobonimo doonaya ahayn heesaa jira gabayaa jira wax kasta jiro dadku dhageysan karaan maxaa loo soo saari lahayd waxa soo loo saaray waxa weeyaan systemkii gumeys ku shaqeynayay gobonimadii dibadda laga bedelay qabiilada uu dadka u kala qaybiyay ama Cafar ama Ciise ama Gadabuusi ama Isaaq ama Carab waxa uu kala qaybiyay gumeys ku sameeyay meel ka sii xun buu Xasan Guuleed gaarsiiyay oo tii inbuu sii sarifay oo uu jirib dadka ka sii dhigay ya Ciise baa jirib laga dhigay Cafartii baa jirib laga dhigay Gadabuusi jirib laga dhigay Isaaq baa jirib laga dhigay Carab baa jirib laga dhigay neef walba meel buu ku xidhay geed gaara uu ka ilaalinaya ilaa hadda Ismaaciil Cumarna inay dadkaasi isu yimaadaan midnimadooda arkaan inaynu waxba kala helin arkaan inaynu dhibaato kala haysan arkaan in haddii gaajo ay dhacdo gaajada wada qabanaya in haddii koraanku wada go'ayo in haddii biyo ka wada go'ayaan soo garan in haddii dhaqaale xumo iyo shoomash ku dhaco crisis economic crisis ay wada taabanayso ya marka waxaan u maleeyaa muddooyinka dambe in dadku soo yar fahmeen intan aan isku keenay ma garatay US inta jirto in dadkii la fahamsiiyo horteedna waa kasoo shaqeynaynay oo jariidaha qori jiraan kamid ahayd in dadku ma garatay ay soo baraarujiyeen time bay qaadanaysaa waa codkii baa ka xidhan baday oo TV-ga baa ka xidhan oo haddii aad contradiction sameyn lahayd oo la doodi lahayd ninkan ka soo horjeeda de waxba dadku fahmi lahayd laakiin TV-ga codkiina uu haystaa marka ummadii waxa lagu baraarujiyay waa wareeg iyo kolba meel aad ka hadasho oo ku qabato ma garatay microphone qaadato walaalahay oo mid baa tihiin oo maanta inta kala heshiis bariya TikTok turwa balka maanta macaan sibiix TikTok maanta tamay TikTok anta jawra ma garatay waa hawl culus weeyaan moogtahay haba saatay dadku way dareemeen iminka ficilkiiba iminka keeneen waana u baahanahay moogtahay in dadku say isku fahmaan ay arkaan maanta inay wax ka wada naga wada maqan yihiin oo ina reerna wax ka maqnayn kaliya oo loo wada baahan yahay dalka in maxay dhaqaale jirana gacanta lagu wada geliyo in dalkii la wada dhisto nabadiisa la ilaaliyo ummaduna ay isku wada mid ahaato sinaato waa arrin wanaagsan runtii hadalkaaga waxaa ku jiray marxuum Xasan Guuleed Abdidoon in uu madaxweynaha imika jooga mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhaxlay nidaamkii asaga uu abuuray Xasan Guuleed asaga nidaamkiisina wuxuu ahaa nidaamkii gumaysiga tiri marka waxaad laba wada kala marisay Maxamuud Xarbi iyo Xaaji Diiday iyo Jaamac Saylici iyo raggii kale faraha badnaa ee Djibouti yani sumcadda iyo sharafta iyagana ku lahaa waxaad marisay laba wadaad kala marisay oo qolana waxaad tiri gumaysigiiba la shaqeysanayo from ilaa maalinka maanta sababaha ugu wacan inaan taariikhdana laga hadal ama dadku aysan u sinaanin xaqooda iyo xuquuqdooda reer Djibouti aysan u helin yani waxaad leedahay qoladani weli dowgii gumaystaha ayay gacanta ugu jiraan waaya si aynu dadka markaa u fahansiino maxaa cadeyn oo aad ummadda u sheegi karaysaa inay arrintaasi weli jirto arrintaas waxaa ku cadeynaysa dee ma garatay taariikhaha niminka Maxamuud Xarbi ka hadlaysay Maxamuud Xarbi waxa weeyaan horta gumaysigu gobonimo ma u baahnayn in Djibouti siiyo ma uu doonayn waxaa jirtay international committee ayaa ku qasbay markii la arkay waqti dalkii u dambeysay ee Afrika lagu gumaysto ayaa ma garatay talaabo weyn la qaaday waxa weeyaan laga bilaabo 60nadii 70nadii 80nadii ma garatay kolba soo durkaysay ma garan ilaa 70nadii 73kii ayaa ma garatay wixii qarxay moogtay markii Soomaaliya siyad bare Allah yarxamo isaguna ma garatay gacanta la soo galay dawladda carabtu gacanta la soo galeen ay soo fargeliyeen Djibouti yaa ma garatay gumaysigii qasab ku noqotay iyo Afrikadii oo Union Africankii oo ina tiri gobonimo hal siiyo dalkan sidii baan ku gaarnay gobonimo mayna dad jireen hadaba soo hargemayay xarbi dabadii iyo hortiiba way jireen waa la masaxay laakiin xarbi wuxuu ahaa ninka qura ee isagu soo gaarsiiyay halgan ka jiray madaxa soo saaray ee adduunweyne la xiriiray international committee iyo ma garatay payno la linii waxa la qolooyinkan ma garatay India iyo ay maamuli jireen ma garatay ka madax banaana labada qarbi ma ogtahay meeshii yaala dagaalkii qabooba ma ogtahay kuwaasoo ma garatay marka xarbi horow u sii waday iyo African leaders ugu dhex galay xaggan Soomaaliya inuu ku dhex jiray SYL
oo iyaguna gobonimo doon ahaa oo raggii aasaasay kamid ahaa sidaa bay ku timid day magartay in Jabuuti la maqlo inay dal la gumaysto Faransiis gumaystay batay laakiin Jabuuti Faransiis ma doonayo inuu gobonimo bixiyo marnaba rag u shaqeeyay inuu iska haystay oo magartay de la caburiyay ummadda garabka weyn uu xarbi albaabka weyn buu furay weyga weyn buu furay hayga uu furay yaa keentay magartay in de xaqii laga sii taabraaco oo 7 markii ay soo dhintaayd 7 gobonimo doonkii magartay markii hadana mar labaad duuleeyay hadana iyo shicibkii intoodii badnaayeen gobonimo doonayna waa kii la laayay dadka waa kii sidiga la xiri doono marka taariikhda Jabuuti ma haysto hadii jeer gumaysigu uu de doonin inuu meesha haysto strategically uu sii joogo inuu doonayo waayahay weli waxaan ku guri jirnaa qaybtii taariikhda aynu kaga hadlaynay jamhuuriyadda Jabuuti xarbi sida ku xusan buugga la yiraahdo Manaxe oo qoray Allah yarxamo Umar Kayn Caynashe oo asna kamid ah raggii u soo Umar Baqare ku magac naanas dheera oo kamid ah dadkii ayagana xorriyadda runtii aad ugu soo dagaalamay buugga Manaxe waxa uu ku muujiyay min bilow ilaa dhamaad sida uu gumaystaha ummadda Soomaaliyeed iyo canfarta luka degan qaasatan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka iyo diihaalka iyo rafaadka uu baday imaatikii digool kale markuu imanay dadka siliga lagu waray maalintaasi dadka yani hooyooyinka iyo caruurta sida bacaan loo laayay waxa kale oo ku xusan safarkii uu Maxamuud Xarbi Allah yarxamo oo asagana ku baxayay in uu isugu yeeray yani qoraaga laftiisa Umar Kayn Caynashe markaa taagan oo qorayay in uu aaraha uu gudbiyo uu leeyahay inaan soo noqonayo uma malaynayo sidii inuu og yahay inuu geerida sii og yahay oo kale marka ma la oran karaa dhibaatada heerka gumaystuhu gaarsiiyay waxay ahayd in qofka uu inuu dhimanayo xataa uu si degdeg ah u sii ogaado oo uu qofkii uu ku tashanayo inuu geeri iyo nolol u dhaxeeyo ma la oran karaya marka taasi dad badan baa markii dib taariikhda loo raaco waxay weli qabaan inay taa iyada ay jireysay marka iyada gumaystuhu ummadda Soomaaliyeed ku cadaadinayay inay weli jirto taadi ma la qabtaa dadka arinta aaminsan waa gumaysigu kullayba min waqtiga ma garatay xarbi uu 8 kontonada laga bilaabo ma garatay xarbi halgamay uu dhima doonaba ma ogtahay waxay ahayd waqti adag bay ahayd oo General de Gaulle imanayay dagaalkii Algeria la socday waqtiga ma garatay dawladda Faransiisku iyadoo khasaare ka soo gaaray dagaalkii Vietnam iyo hadana arintii Algeria ku bilaabantay dagaalkii waqti keentay weyn de Gaulle inuu meesha yimaado de Gaulle muxuu doonayay de Gaulle nin intuu ballan qaaday Afrikadu waxay doonayaan gobonimo haday doonayaan gobonidooda waanu siinayna laakiin gobonimo isagu maamulo oo Faransiis madax bannaan oo gobonimo madax bannaan oo gacanta laga qaado ma garatay muu doonayn in gobonimo isagu maamusho sidoo doono maamusho sidoo doono si doonayay dal qura diiday waxay ahayd Sékou ya sababgal diiday marka Sékou de waxaas gooni baa laga dhigo geed baa lagu xidhay markii dambe waxay ku qasabtay inuu ruushka leeshiyo Allah yarxamo Maxamuud Xarbi isaguna wuxuu raadaan gobonimo cad ma doonaya ani gobonimo adag ka taliso ma doonayo iyo Faransiiso gobonimo ka taliso ma doonayo mabda ay qabeen baa dad baraga kale la laayeen kuruma kamid ahaa iyo lamuunba kamid ahaa iyo jimciyada quruma ka dhaxaysay meel kasta ka anagu waxaan doonaynaa gobonimo cad gobonimo adood noo doorto ma doonayno marka de wuu halkaad istaagtaad garanaysaa ciddaad la dagaalamayso waad garanaysaa samad garan marka anu de sidaan aaminsanahay shay kama qabo oo de qof u bareeray buu ahaa mabdiisa u bareeray gobonimada inuu shicibkiisa gaarsiiyo u bareeray madax banaani oo de siduu doonana ma garatay isagu u arkaya uu ku maamulayo ummadiisana ku talagalay baa ahayd Maxamuud Xarbi waayahay haddaan intaa kaga gudubna weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan leh ama barnaamijka imika kusoo biiray waxaynu ka hadlaynaa caawa jamhuuriyadda Jabuuti taariikhdeeda oo kooban iyo arrimo la xiriiro ururka ama xisbiga mucaaradka ESN oo caawa halkan uu ila fadhiyo Mudane Mahdi oo ah wakiilka arrimaha dibadda xisbiga weli Mudane Mahdi waxaan ku jirnaa arintii hore ee ku saleysan taariikhda waxaa jirta xorriyaddii kadib 77kii dawladda Jabuuti dad badan oo reer Jabuuti waxaa jira 77 wixii ka dambeeyay la barakiciyay oo maanta ku nool Canada iyo France iyo Belgium iyo UK aan joogno iyo dadkaasi oo u badan dadkii aabayaashood ama hooyooyinkood ay xorriyadda u soo dagaalameen dadkaas waa qabiil walba leh qabaa'ilada qaar ha u badnaadeen dadkaasi waxa weeyaan generation ila generation ayay ku dhaleen wadamada reer galbeedka inay noqdaan oo dhulkooda ku noqdaan oo ay dhulkoodii hooyo oo ay u dhasheen awoowayaashood u dhasheen inay ku noqdaan
baqdin ayaa ka haysa in badan oo ayaga kamid oo isku dayan ku noqdaan dhibaato iyo diihaal iyo xarig iyo daranya kala kulmeen maxaad u malayn karaysaa in xorriyaddii Jabuuti dadka markii xorriyadda la helay maxaad u malayn karaysaa inay dadka qaar maadaama ay ku doodayaan xorriyad mabaha aanu helin oo gumaysigii baa weli jooga xaggiina ka mahdi ahaan ama ka siyaasi ahaan ama ka aragti ahaan maxaad u aragtaa arrintaasi in yani xorriyaddii loo taamayey oo inta dhib loo soo maray haddana dadka qaar inay yidhaahdaan xorriyad maaynu helin oo dhulka iyagii maba tegi karayno arrintaas sidee urta adiga waa runtood inay saa yidhahdo horta waa runtood waxay runtood ku tahay waa aniga ku sheegaya ma gartay anigu halganka markaa ka bilaabnay waqtigaasi jaridada qoreynay si aan u dareensiino yahay maxaa wacay waa dee gumaysigii wuxuu ka tegey unbaa lagu camal falay baan kuleeyahay dadkii meesha yimid ay ku camal faleen hadday ku camal faleen wayba sii weliba kasii shaqeeyeen balon bay usii kala fureen makaanigii dhanaayo gumaysigu ka tegey oo waxbay sii nadiifiyeen waxbay sii hagaajiyeen oo qabiiladii halkii laba qoomiyadood iyo saddex qoomiyadood laga haabay kasii kala dhigeen jirib islaamku ugu sheegay markii dhaweyto marka waxay si ayna ummad iskugu iman ta kale marka gumaysigu markii hore wuxuu isticmaali jiray canfar iyo Soomaali iska horkeen iminka isagu waxay ku wada keeneen inuu iska horkeeno qabiilo iyo jirbiyo inuu iska horkeeno Soomaali dhex iska horkeeno qabiilka doonada Ciise iyo Gadabuursi iska horkeeno Ciise isaaq iska horkeeno Gadabuursi isaaq iska horkeeno canfar iyo dhexdooda iska horkeeno canfar iyo Soomaali iska horkeeno canfar iyo Ciise iska horkeeno Soomaali garan oo una midna mid la heshiis noqon inuu iyagu ku talagalay ya waxa weeyaan divide to rule kibu iyu si expert ku sii noqday tama garata keenaysa weeyaan marka dadkii inay markay dantooda ka waayaan ama horumarka waayaan ama mustaqbalka ka waayaan dalkoodii iyo siyaasadda dalka taale inay ka soo qaxaan nasiib barada weyn waxa weeyaan maanta inta professor joogta ma garatay Faransiiska am professor iyo the engineer iyo cid kasta bale Canada joogta Mareykan joogta UK joogta ay ka shaqaysta weli investment igu geyn kareen hadii waa diaspora oo la cabsoonaya lacagteeda urursan inay guri kaga dhistaan weli aaminina dalkoodii jagadiyeedii ifsaanba markay ka soo dhoofan laga qaadanayo ama dhibaato sida ku haleeyeen baa ay noqonayso oo wixii jeebkooda ku jiray la baaranayo oo corruption-kiina cirka marayo waxa weeyaan de siyaasadda anan marnaba ahayn tu ma garatay progressive oo saro socota ama saro socoto horumar leh ama laga loo fili karaba ama imagine karo horumar u socotaa iyo meesha taalo oo tu hoos u sii dhacayso moogtay si dhibaateynaysa bulshadeedii ay noqotay sida awgeed bay dibadda ugu soo wada baxeen qol walba leeyahay way kala badsadaan ha kala badsadaan waxaa jirtay 94 95 96 97 wax alla wixii middle class ka loo jiray Jabuuti baa soo baxay u badnaa macallimiin professor secondary school noqota ama ku hoose primary noqoto wixii waxa ka dhigan Canada meel kasta ka dhigan iyo madartay Brussels iyo meel kasta joogan maxaa way sandikadii yaradii wixii xaq u lahayn ay ku weydiisanayeen damaashiirtiin loo kordhiyo ardaydii kalaasyadii halkii konton uga dhigayeen looga dhigo 30 oo macallimiin la qoro waxyaalaha ay ku doodayeen waxyaalaha xaq ay doonayaan iyaguna ma gatay ilmihii ay macalinka oo hayna hore u marin lahayd ya time ay kula hadli karaan si lahayd ama si wax ugu dhigi lahayd bay ku dana advantage caankaas ayaa lagu dhabar jabiyay oo lagu xidhay sandikadu looga baabiyay labadii sandikado wala baabiyay waa kuwa dibadda wada joogay ka shaqeysta marka su'aasha maanta waxay ku leeyihiin war wali maxaan furfurmay maado maxaan ka doonaynaa kuwii naga dambeeyay ma madax banaanay waa kuwa hadda isku digriya baan ahayn marka taasi way jirtaa inay hadday noqon lahayn waa in kalsooni ay siyaasadda siiso waa kalsooni ay jirto reejo dhexdooda iska helaan taliskeenu isbedel keeno wax badan la bedelo baanto cadaalad democracy iyo human rights meesha jirto taasina waxa soo saaraysa in walba xuquuqdiisa uu keeno individually ma xuquuqana collective ku wada heli karaa dhamaan waayahay waxaan doonayaa markaa inta inaan kaga gudbo run ahaantii Africa sida kadib 1960kii wadamada badnaa ee Afrikaanka ahaa waxa soo maray ama xorriyadaha qaatay dad lagu tilmaamo dictatorro xilliyo kala gedisan dictatornimadii Afrika waxa moodaa inay imika sii dhamaanayso dad badan waxay ku tilmaamaan mudane Ismaaciil Umar Geeli inuu yahay dictator ka xisbi ahaan ESN maadaama tan xisbi mucaarad ah ka mahdi ahaan
maxaad u malayn karaysaa Ismaaciil Cumar Geele cimri dheerida intaa leeg ee 30 sano ama kor u sii dhaafaysa inuu weli madaxweyne ka sii ahaado jamhuuriyadda Jabuuti oo weliba idaacadda dhawaan ka sheegay inaan la hubin 2016 hataa inuu ka degayo inaan la hubin maxaad u malayn karaysaa waxyaabaha u cimri dheereeyay maadaama raggii jaalkiisa ahaayeen inta badan lagu tilmaamay inay dictator yihiin ee dunidii maanta ka ilaadeen ama ay si fool xun u wada dhinteen taa maxaad ka xisbi ahaan ka mahdi ahaan maxaad u aragtaan laba shay iyo garaadku ay tilmaamaya tu xisbi ahaaneed iyo tu shakhsi ahaaneed waa noqoto horta mid la sheego nin walba horta dictatorku qof ma garatay inta badan anu saan u arko shakhsiyan ama ku akhristay ama soo arkay intaan de siyaasad ku jiro waa qof adag weeyaan oo aan ma garatay dhibaatadiisu badan tahay marmar isweydiinayso inuu garaadkiisu yar yahay garaadkiisu wuxuu yidhi waxa weeye intaas waa power markaad soo haysatay muddada soo haysatay ummadiina aad bulshadiina sana ku jirto mayna habooneyn inaad maanta ya dadkii cafiya tirada meesha iskaga tagto cidaad kale dhigta tiradan ama cadaaladii meesha ku dabaalsho taasi aan fikrad fiican been lahayn waaba jirtaan quraan ku qoray aan oran jiray ma garatay xisbi guri hadduu aabihi yahay gobonimada Ismaaciil Cumar waxaan jecel lahay inuu sidiisii noqono uu noqdo aabihi dimuqraadiyadda aabihi dimuqraadiyadda uu noqono 2011 dastuurkii buu bedelay samad garan dastuurkii buu bedelay dhagari dhiig baa ka dhacay dalkii waati dad ku dhinteen mudaharaadkii lan hadda dastuurku ma bedeli kartid markii hadduu bedelay 2011 waa kii soo dhigtay askarigii uu soo saaray dastuurkiina kuma qorin waqtigaaba qofka ka dhamaan kartaa isaga soo sharaxaya marka waxa weey laba midun baa de suuragal marka in dalkii de sida dawladda Afrika ka dhacday dhibaatada ka mid ka taagan ay de burbur uu bareeray in dalka yar inta laga Jabuuti dal qaadi kara miisaaniyad iyo burbur maaha mana jeclin naga burbur dalka iyagu waa wax yar weey waa 23000 km2 waxa weeyaan less than 800000 people waa 800 kun umma yaqnool waa wax yar weey ya waana caasimad qura dhaqaalaha soo saarta 70% ummadda reer Jabuuti wax ku nooshay caasimadda daba yar hadduu ka dhaco dan nooma hay naga burburaysa marka ninka halka fadhiyo hadduuna waxaas ku dandareysanayn waxa ka dhigan tahay de option kale uu furin siyaasi option mu furin mucaarad option mu furin wada jir mu furin transition fiican oo magaratay mar meeshii lagu kala qaato oo lagu kala badiyo fair magasil fair lagu kala badiyo wali ma diyaar aha wuxuu ka shaqeeyaa waa ciidan isku hareer dhig booliis dadka u duro la xidho military-na ha ilaaliyo hareerihiisa that's it lacagtana wixii soo galana qaata way uma malayna waxa siinay wadayaan oo rag waxa jirtay ma ka sheekaysanaynin siyaasi oo weyn Allah yarxamo maanta dhintay Axmed yaa yiri siyaad bariyo Mengistuba way tageen waxay ku tageen buuri may firin buurina waxa isku dhacayaan maalintii waxay isteen buurina waba malyoon iyo 500 oo ciidan oo rag adaga ay haysteen iyo 3 malyoon oo tan oo huba oo dibaabad iyo diyaarada iyo wax kasta ma dalka Jabuuti inta ma haysto madaxweynaha Jabuuti inta ma haysto dawladda Jabuuti inta ma haysto marka meesha halka ragaasi ka tageen markay bulshadoodii ku gadooday ya de waxaan leeyahay sidaan buusna ama si ku khasaari uu ka tagay ama si magaciisu ku lumay oo laakiin kulli ummadani waa wax jiraya tan isku masraaya ma waaro intuu doono la gaarsiiyo ma waaro ummaddu laakiin way waartaa dalku wuu waaraa caradu way waaraysaa calankuna wuu waaraya ma la oran karayaa haddii inuu si kale u dhigno maadaama aad tahay wakiilka arrimaha dibadda ASN oo ah xisbi mucaarad ku ah dawladda Jabuuti ama taliska iminka mudane Ismaaciil Cumar Geele ma la oran karayaa sababaha u cimri dheereeyay mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha sii joogo idinka ka xisbi ahaan ayaanan awood aad ku kasbataan bulshada ama awood dimuqraadiyadeed wadan ku soo biirisaan ama awood dhaqaale oo ummadda ku kasbataan aysan jirin oo adinku laftiina xaqiina aad baa ka iman karayso maanta lafteeda la oran kareen ba ka iman karaysaa xaqeega waxay u iman karaysaa waxaan nahay inta badan dad intaas oo 30 sano soo dagaalamay ahayn soo halgamay bulshadiina garanay dhibaatada loo geysana garanay marka iyo de mas'uuliyadda siyaasadeed waxa ku faraysan wixii ka fiirsateen dad ku dhaaqay waayo crime hadda sameynayso de crime-kii wala dartay wuxuu faa'iideeyay wuxuu faa'iideeyay action ka sameynayso waa inuu waxaad qaadayso talabaad qaadayso waa inay garaad ku dhisnaato dalka Jabuuti waana ku sheegay wax yar waana ku waa caasimadaas ku haddaan maanta niraano bulshada waa gacanta naga qaadnay annagu waan fasaxay wadan naga qadnay
kasoo rita wixiini dee waxa dhibaato ka dhacaya waad garanayna hareerahan jabuuti hareerahayguna waad ogtahay waxa dab ka shidmaya dalka jabuuti baan ujeedadiis mugta soomaaliya iyo hareerahayga dhibaatada taagan mugta marka haddii waxaas ku dhiran haddaan sidaan idhaha waxay dee falaysaa kuwii anagu burbur u horseeday ayaa noqonaynaa habase aatee adduunkaan u yeedhanay saaxiibada ayaan u yeedhanay dowladihii lana saaxiibkaabaan u yeedhanay waxaan doonay inaan ku baraarujino oo tusno Union Africanka delegation baa tegay soo arkay European Union way tegeen way soo arkeen way la tiriyeen Ismaaciil Cumar waxay yiraahdeen wareede nabad baa loo baahan yahay in magarta dakhli lagu dabaalo ma jecelin bay yiraahdeen in adigoo maanta og intaas oo ciidamo ajnabi degayn dulkan oo magartay nabadii geeska Afrika halkan loo soo degayba shaqaynteeda ama Soomaaliya noqoto ama Eritrea noqoto ama badda casba noqoto moogta inaad la fadhiisato la xaajooto mucaaradka marxabiyo gudoon buu yiri ilaa hadda lama hayo waxa weeyaan bishii February 2013 waxa la sugayo ilaa maanta waan ognahay haddana had iyo jeer dadkii waxaan leenahay bal horta kaadi badane waa loo gogol badiyay bal hadda yar suga عشان تبي بيصير ساولا الباك ويفرين الباك معالك ويفرين نو واروح اللغة باين واروح وين وقع وراقي تركوب كهلا سميه بدي دي لأن يصير دور شذا هلا سميه سيدي بارتي أودي لسيني معارضة ورود معارض كا ولو شرعيني وحق شرعي ولو شرعيني أما شيء كل شقين لهين تايم كي قاعدين لهين تي في كهل لهين راديو كهل لهين وقت كان بنتي مثل لهين وحيا الله إن لون فرفور هرتا وابو وحيا وين لو شروطها الويدي شروطي بلا ما تكجواب لهين maxay keenaysaa markaa dee dadku way qarxayaan hayuuna filin inay doorashada dambe ku dhici doonto sidii kuwii hore u dhici doonto uma malayn inay u dhici doonto dhibaato iyaa ka iman doonto weyn waaya inta haddaan kaga gudubno ka xisbi ahaan ESN maadaama tin xisbi mucaarada aad rajaynaysaan inaad talada wadanka aad mar un gacanta ku dhigtaan sida aad sheegtay muddo badan baad usoo halgamaysaan si aad wadanka aad uga badbaadin lahaydeen waxa idinka aad u aragtaan inuusan ummadda u rooneen ka xisbi ahaan sidee u aragtaan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ee ku wajahan Soomaaliya waxaynu ognahay dawladda Jabuuti inay ciidankiisa Soomaaliya especially koonfurta gobolka Hiiraan magaalooyinka Buulobarde iyo Beledweyne waxaynu ognahay shalay in madaxweynaha maamulka Soomaaliya ee federaalka Soomaaliya mudane Xasan iyo madaxweynaha maamulka Somaliland in uu shalay ku kulmeen magaalada Jabuuti aaraah badan iyo fakar badan iyo talooyin badan oo ku lahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka xisbi ahaan sidee u aragtaan arrimaha noocaas ah iyo dhaqdhaqaaqa ku salaysan arrimaha faragelinta Soomaaliya ilaa sagaashanadii horta ayaan waan ka hadalay dhowr jeer baan ka hadalay dhowr jeer hore way weydiiyeen qoraal horena waan ku sameynay positionkeygana waan ku sheegnay horta dowladda Soomaalidu waa ummadii gobonimada soo gaarsiiyay nolol soo garab galay lana soo halgamay ciidamadayada ma garatay xoreynta Jabuuti ay joogayeen Faransiiska qodol loo jiray siyaad bari xoog buu u taakuleeyay gobonimada Jabuuti waajibkay waxa weeyaan deyn dhibaato ku dhacdo ama intaan ka qaban karno inaan ka qabanno taa waan aaminsanahay taa waan isku waafaqsanahay laakiin Ismaaciil Cumar waxaan uu yeelay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aad buu la faraa isagii xasan guleed buu farageliyeen waa mid xabadii ugu weyneed ka dhacday xamar waxay ka dhacday markii la sameeyay risto ma garatay lagu doortay Ali Mahdi lagu doortay magaalada Jabuuti iyadoo la ogaa inuu General Aidid magaalada xamar iska haysto labadan inuu haddana isku dhawaayo markii hore siyaasadda manifestada intuuna ma garatay sameyn ay isku soo dhawaayo isla xaajoon jiray dhibaatada keentay wad garanaysaa burburkii hore ee xamarka bilaamo dan waxa ka dambeysay Restore Hope kina tafar waa dabeeto de burburkii Soomaaliya isma taagin waxaanu ku dhisnay 3 dawladood 2 baarlamaan iyo Jabuuti ku dhisnay wali wax natiijo oo nadiif ah oo daacad ay Jabuuti ka tahay halka ka soo kordhay anu ma arko mucaaradkuna ma arko 3 weeyaano dawladda Jabuuti waanu wada simanahay anagu waan ka fikrad duwanay sidoo soo wuxuu maamulaya ama wali xaajoonayo in ma garatay uu noola xaajoodo uu mucaaradka weydiiyo waar waxa baan arin mooday tala mooday arrimaha Soomaaliya walaalahay way noqosaysaa sideen u arkaysiin wali ma oran waad ogtay dawladaha ma garatay waa weyn inta doonay tarkoodu ay haadaan in mucaaradkooda la xaajoodanayaan arrimo waxaan gelinayaa dalkayga halis gelin kara ama dhibaato u keeni kara hawsha sida aanu wado meynina haboon tahay ma haboon tahay mise ma haboona oo kala xaajoodo inkastoo qaraarkiisa uu leeyahay وماشي كتري هبص هاتين ولا حاجودو إن لا قبو وقالوا فكرة ده ولالكي وبستو هديك اللي فكرتنا والضوض بيش واحد عليه تاسينا مرجعين
dhibaato badan baa ku dhacday ciidamada Jabuuti Bulaberde gaar ahaan dhowr jeer baa laga dilay askar mar dhaweyto Bambana waa tii ku qarxday magaalada Jabuuti tii Westgate ka dhacday ma garatay Kenya ilaahay naga badbaadiyo man rajayno in lagu dhacdo arrimaha Soomaaliya waa arrimo adag waxaa fiicnaan lahayd in Jabuuti inta isku taxalufaysa arrimaha Soomaaliya horta Ismaaciil Cumar isku taxalufo dhamaha Jabuuti dhibaato badan baa taala ummadiisaba waxa la yidhi ninka tiisa daryeela yaa ta kale ku dara taayadii baan halkeena dhaqaale xumo biyo xumo koraan li iskuuli caafimaad li soo garmaysid inuu tan isku taxalijiyo oo inta lacag ku baxaysiin inta hawl ku baxaysiin inta shir ku baxaysiin inta soo jeed u baxaysa ya inuu tan isku taxalijiyo Jabuuti 800 oo kun oo meel dejin leeyahay ma garatay aanan ahayn makaxteeyo xamara ya iyo kari leeyahay inuu xaliye ma Soomaaliya iyo problemkeedu xalin kara ama malayo Itoobiya ku daashay Masar way ku daashay maxaan ku radaa Kenya way ku daashay waxa dhacayo really anu personally Soomaaliya in la caawiyo la garab joogo aan jecelahay laakiin si cado clear oonan ma garatay anna dhibaato ii keenin inaan kula joogo tan isku keenay shalay toona meesha waxaad filayd moodaa Jabuuti inay dan gaar ah ka qabto ama taliska joogay meesha in dan gaar ah ka qabo xamar always uu dhex joogaa waarunoo lacag 3 milyan la soo shubay oo ma garatay adduunweyne ugu ballan qaaday si dib u dhisinta Soomaaliya de meesha waxa loo kala qaybsanayaa cad Jabuuti macad bay ku leedahay meesha ama I don't think so ya kalmada Soomaaliya loo keenay laakiin Soomaaliya digi lahaydna aanu de wax qarsoon mooyane wax ma garatay maanta taliska Jabuuti magac Soomaaliyeed buu sitaa oo kay madaxweynaha nin Soomaaliya ya haba saatay laakiin maaha waajibkiisa inuu ma garatay dawlad madax banaan banahay inuu aad isku taxalijo arrimaha Soomaaliya ay dhibaatadeedu anaga lagu soo guurto ama lagu soo wayahay waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena waxaynu ka hadlaynaa arrimaha dhaqaalaha sidaan la wada socono Jabuuti dhaqaale fara badan ayaa soo gala waxay dhisatay dekedaha caalamiga ah iyo airportka caalamiga ah wadamo badan oo caalamka waxaa jira dawladda Jabuuti ka caawiya meelo fara badan iminka sida aan maqlayno waxaa jira in miisaaniyadii la dejiyay ama maaragtay budgetkii la dejiyay maxaad nooga sheegi karaysaa miisaaniyadda la dejiyay cadadka dhaqaalaha intuu leegyahay iyo waxa loogu talagalay in wax lagu qabto ka xisbi ahaan ka maadi ahaan horta runahan Faisal chapter fiican bayaan kaasoo ma garatay in laga hadlo dhaqaalaha soo waqti badan bay qaadan lahayd oo daris badan way qaadan lahayd haban soo koobo kal hore miisaaniyadda dalku waxay ahayd 108 milyan oo faran Jabuuti lacag fara badan weey qayb boqolkiiba dhowr iyo 10 iyo yiri ma garatay waxaanu gelinaynaa ma garatay horumarka development ma garatay investment waxa la dhaaf oo maalgelin anagu sameeynaa oo dhaafsan ka duwan waxan ay dawladaha kale la imanayaan waxa ku sheegay 2005 dalka Jabuuti lacag badan oo ilaa 250 milyan oo dollar oo deyna in lagu lahaa waxay ka dhigan tahay shakhsi walba oo Jabuuti dad qaato uu deemeysan yahay iyo ka dhigan tahay waqad qiyaasto deyn waliba culus oo generationada annaga naga xiga maayka ka sii xiga ay wali deynka bixin doonaan hadiya jeerna ama ha wajah imika waa wigi dhaweyto waxay budgetkii baarlamaanka ku fadhiistay Jabuuti baarlamaankan aan la dooranay cadaalad darada ku fadhiya meesha weeyada waxaan ku sheegay waayo 80% annaga kale doorashadii haba saatay baarlamaankii soo iska sameystay iyo meesha u fadhiya 120 milyan iyo budgetkii noqday leeyahay waxay ka dhigan tahay 800 oo milyan oo dollar 800 kun oo qof Jabuuti markaa waxa qaybiso waa lacag ma garatay aad u badan ilaa waa income outcome economic wuxuu yiri detailkiin ka soo wali ay saani u soo wada saarin ilaa 30 milyan waxaan ugu talagalay buri in ma garatay aan sameeyo maalgelin dalka aan geliyo qaybaha ma garatay telefooniga internetka dekedo caafimaadka wax yar geliyo waxay noqonaysaa ma garatay 10% hadii waa 15% ma badna lacagta inteeda kale boqolka ay $120 weeyaan 30 uu gelinaya boqolka milyan ay kale xagee marayaan boqolka milyan ay kale xagee marayaan 45 milyan waa inay ku baxaan mishahar waxa kale xagu geliyaa annagu waxaan ognahay in magarata corruption lagu baxo oo dalka lacagtiisa la cuno mishaarka dhibaato lagu bixiyo
baananka loo weydiiyaa la soo siiya baananka private ka la sii siiya anaga markay lacag soo dhacdo in siin doona waxa noo dheer waxay bixiyaan gaaladani waxa mucaawinaa waa gooni laakiin wax kale ah jirta kirada boorka maraakiibta ku soo xidhanaysa in saldhigan magartay maraykan ku leeyahay oo la biiriyay lacagtiisa sanadkii dhaweyto ya tay Faransiisku bixiyo waa 30 milyan $40 $40 milyan $30 milyan Jabanku 30 bay bixiyaan Talyaanigu bixiyaa Jarmalku bixiyaa China soo degayo isna magaalada bixiyaa bilaashin kasta ku siyo leeyahay ruush baa soo socda leeyahay marka waxa soo dhacaga xagee maraan iyo taala marka waxa weyn bulshada Jabuuti way ogaadaan magarta lacagta iyaga leh haduu ninka iyo dadka la taliyaay ama la shaqeeyay ayna fahamsaneen magarta munaafacaadka dalka maanta waxa arkaysaa inta 170 milyan World Bank wuxuu qoray magartay in 44% oo reer Jabuuti inay ku nool yihiin under $1 wax ka yar inay ku nool yihiin waa levelkii ugu hooseeyay magartay aad bulshada loo qiyaas jiray moogta gaajada oo dadkaasi gaajoonayaan oo ina calooshoodu marna ma buuxin maalin buuxin marka waxa weeyaan hadii horumar la arkayo de munaafacaadka soo galay dalka waa in loo kala qaybiyo si uu la gaarsiiyo bulshada waayahay aad baad mahadsantahay waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena arrimaha qurba joogta run ahaantii waxaad samaysaan mudaharada aad u ballaaran meelo badan ayaad ka hadashaan konferensiyaad samaysaan ama shirar loogu talgalay in bulshada lagu wacyigeliyo sideed u maareysaan mudaharaadyadaasi aad mararka qaarkood waxaanu daawanay tviyada idinkoo madaxweynaha meelo badan kaga mudaharaadayo sideed u mudaharaadyadaasi aad u maareysaan sidees isugu xirantihiin xisbigan USN ee dibadda maadaama aad arrimaha dibadda aad u qaabilsan tahay qaabkee weeyaan qaabka aad u maareysaan ee aad isugu xiran tihiin arrinta noocaas inaad iyadana bulshada aad u soo bandhigto waxa weeyaan waan u dhib yareynay ummaddu sida isku hogaamin lahayd dhamaanteed waxaan ugu dhib yareynaa ku sheegay gudidii maamulka gudaha joogan wixii gudida ka tirsanay dibadda u soo baxay ayaa magartaan gudida horaan ka tirsanaa oo markii hore UAD loo jiray haddana imika USN baa leeyahay ayaan kamid ahay haba saatay dal walba waxaan u daynay in wixii dareen leh ee ficil hayo ku dhan ee iska dhaxalkay mabda USN inay iyagu surursadaan saameeyaan waa komitiyada gudaha dal walba UK mid bay leedahay gudoomiye leedahay waxay leeyihiin iyo gudi ka talisa waxaas laba arrin bay qabtaan looga baahan yahay magartay ummadda reer Jabuuti magartay sensibility-ga ama si u dhow mucaaradka ama si kaba tirsan mucaaradka ee USN inay laba arrin la yimaadaan hiil iyo ho labadaba inay la yimaadaan hoodiyo contribution ay iska qaadan iyagu dhexdooda marka contribution ka ay qaadaan ay ku gargaaraan ururada mucaaradka ama siyaasi samafala ay ku gargaaraan objective cad oo jeexan oo magaratay ay kamid yihiin dhalinyarada magaratay meel loo kireeyo ama dhalinyarada magaratay waxay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen loogu tabiyo anagu dushaan ka ilaalina laakiin gaar ahaan iyaga ismaamula oo waxa garatay iyaga de awoodi iyagana isdhisay iyagana ishabeeya iyagana isduurta oo de inta madaxiyo majama noqon karnaa anagu marka dal walba Sweden wacaynka Belgium wacaynka Holland wacaynka Faransiiska wacaynka Mareykan wacaynka Canada wacaynkaas UK wacaynkaas talabaad waa hiilkii maalinta dee ay action jirto la sameynayo ee la dhaqdhaqayo contribution-ka ay gureen ayaa basas lagu qaataa ama si baabuur private ah badalkooda lagu shubtaa hudheelada sii qabsadaan waa la kuwii kale walaalahay mucaaradka ahaay isku dhinac ahaynay deganaa dalka kale lagu mudaharaaday ama action lagu sameynayo ayaan deegana contact oo iyaguna soo dhaweyntii iyo si habeyntii iyo dalbashadii sharciyeysneed way bala sharci ma mudaharad karsid sidan sharcigu dhigaya Europe Max uu dhigaya iyo si weydiisanaya dawladda ama wasaaradda arrimaha gudaha in maalin hiblaayo ay mudaharad kaliya samee saacada ilaa saacadaas halkaana ay ku mudaharadeen iyadoo goobtii ay ku mudaharadeen sheegay wixii waxay hooga ahaa marka taa lagu shaqeynayay dalka dhexdeeda ama siya Europe dhexdeeda iyo taa magaratay dadkii lagu taakuleynay ayay u kala baxaan waayahay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa mudane Mahdi oo weydiinaya waxay tahay maadaama tahay wakiilka arrimaha dibadda xisbiga ESN ee mucaaradka Jabuuti ka xisbi ahaan
adoo labada mirir u dambeeyo bulshada usoo bandhigayo maxaad u qabataan ummadda reer Jabuuti ee wadanka Jabuuti ku nool ummadda reer Jabuuti horta waxyaalo badan baan u qabanaa guud ahaan anagu waxaan horta waxa la yiraahdaa relay ma garatay waxaa jira ma garatay dawladda wasaaradda arrimaha dibadda waa inta badan ma tusno TV-yada iyo waxa kama soo saarno laakiin qoraallo badan baan u sameynaa oo ka warna condition ka dadku leeyihiin ya wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynayaasha waan u qornaa oo magaca USM aan ugu qornaa oo u gudbinaa kolba wixii jira haddii qof la xidho haddii dad la laayo haddii caruur ku dhimato haddii ma garatay nabadii uu Ismaaciil Cumar diiday sabab ku diiday cidda saaragtay saxbixii aduuday shaqadii siyaasadeed ee uu rahaanay taa sidee mas'uuliyiin u wadnaa waxda bulsho horta u soo hordhigno kuwa Jabuuti taas awoodooda ay too iyagu markay bulshadii dhex jooga oo kolba inta ka hadli karaan ka hadla hawlaha waa yaan u qabnaa waxa weyn horta talisma mish jooga adag hubaysan taliska hubaysan in la dareensiyo weeyaan anagu waxaan dibadda ugu qabanaa waa in la dareensiyo dibadda in ay jiro dal Jabuuti la yiraahdo oo ay hadeen ka kasto intaas oo ciidan oo cadaan ay joogaan oo ma garatay quwadaha ka kala tirsan haddana dhibaato ay taalo nin dictatorship meesha haysto oo cisho walba dhibaatada ku dhacdo dhalinyarada haataya kuwa sandika ka socotayna haataya mas'uuliyiin siyaasadeed noqotaa sida daahiri iyo ma garatay ragii kale musheekhi iyo ma garatay kuwii ma garatay kale journalist iyo waxa soo ku dhan ayaan anagu xagan taabsiinaa baarlamaantaara noqoto ama si wasaaradaha noqoto gudahana USN wali power ma hayso laakiin boqolkiiba 80 minimum umada way haysataa oo bulshadii isaga ku qarsoonto waa ku dooray marka qolada ay codeeyeen maanta waxaan filaynaa inay ma garto bulshadaasi diyaar ay tahay inay ninkii meesha ka saarto anaguna rajada qabno waayahay waxa aan halka ku soo afmeeri doonaa haddii la yiraahdo barnaamijkeennii dhabka hadal ee caawan ku wareysanaynay